markana waxaan tagaynaa xeryaha qaxootiga ee dhadhaab wariyahayaga bashiir gaaxnuug ayaa hargalka maanta waxa uu ku eegayaa bulshada iyo dhallinyarada ku dhaqan xeryaha dhadhaab halka maalmaha qaar iyagu ay u dalxiis tagaan hadgal wanaagsan daawadayaal hadalhaynta xeryaha dhadhaab ayaan maanta diiradda ku saaraynaa dalxiiska iyo duleedka eegay halkani waa lagta weyn ee eegay oo ku taalla duleedka xerada qaxootiga xagadheera waxaana lagu jiraa xilli roobeed dhallinyaro badan oo ka mid a dhallinta ku nool xerada qaxootiga xagadheer ayaa maanta halkan u soo aaday dalxiis iyagoo wakhtigooda ku qaatay dabaal ay ku dabaalanayeen lagtan eegay waxayna u tahay fursad wanaagsan oo dhallinyaradu wakhtigooda dalxiis ahaan ay marmarka qaar ku qaataan lagta eegay oo ku taalla duleedka xerada qaxootiga xagadheera magacay waa yaasir axmed xasan waana dhaxaan ka mid a dhallinyarta xagadheer eegay waxaan usoo cadnay dabaal maasha allah waakaas maanta waa ka faa'idaysanay aad baan biyuhu u qabaysannaa maasha allah waka biyuhi wakuwaas alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ilaahi baa mahad iskale biyuhi waka arkaysid maasha allah biyuhi kalena waa sugayna hadda roob xilli roobeed baan ku jirnaa waa xilli fasaxaan ka faa'idaysanna maasha allah wallahi dareenkii waxaan ku qiyaasa maaha aad iyo aad allaha ugu shukrinayna allah waan ku xamdinaynaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin biyo la-aan muddo la sugaayay hadda biyihi waaka waan ku nimcaysanna alxamdu lilah magacay waa axmed cabdullahi jaama axmedheer oo ka mid a dhallinyarada iyo wariyaasha ku nool xerada qaxoontiga xagardheer marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa t v-ga r t n iyo saaxiibkan bashiir gaxnuug oo maanta halkan naga qabanaya barnaamijka xiisaha lahaa ee hadhgalka marka ugu horreysa bahda waxaan leeyahay r t n waa mahadsan tihiin sidaad barnaamijkan halkan nooga qabanaysaan halkan waxa leedaa eegay waa meel u dhow xerada qaxootiga xagardheer oo ka mid a meelaha biyaha ay galaan oo waraha ah waana meesha keliya ugu weyn ee biyo intaa la celisa marka xeryaha la fiiriyo sidaa daraaddeed xilli roobaadyada meesha waa loo soo dalxiis tagaa dhallinyarada waa meesha yimaada iskaga dabaasha waxay leedahay dhul aada u qurux badan oo hareereeda ku yaalla oo dooxooyina oo marka roobka helo aada u qurux badan sawiro iskaga qaada marka meeshan aan ku damaashaadaynay maanta aanu nimid oo aan joogno annagoo dhallinyaro badan ah oo aanu maaragtay wakhtigeena ku qaadanaynay t v-ga r t n oo saas oo kale wakiilkii wareedka waa nala socda bashiir gaxnuug sidaa daraaddeed halkan aanu maanta idinka soo leenay hadgal wanaagsan meel walba aad joogtaan ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan maamulka iyo madaxda r t n iyo wariyaasha dhammaantood hadgal wanaagsan baan leenahay axmed dhallinyarada kale ee ku nool xeryaha dhadhaab gaar ahaan xerada qaxootiga xagadheer oo laga yaaba dabcan inaynu ku baraarugsanayn inay dalxiiskan oo kala qaataan ama ay ku mashquulsan yihiin falal ka dhana bulshada maxaad ugu baaqaysaa inay sidan oo kale usoo baxaan oo ay dabaashaan isla markaana dalxiiskiina qayb ka ahaadaan wallahi dhallinyarada xerada oo dhan waxaan kula talin lahaa meelay joogaanba naftu waxay u baahan tahay mararka qaarkood inay soo madadaaliyo dadkanu maaha dad ah meelo kale aada oo socdaa loo ogol yahay oo magaalooyin kale taga waa dad xerada iskaga xeraysan marka waxa keliya ay samayn karaan waxa weeye inay inta imaadaan meelaha loo ogol yahay waanta xerada hareeraheeda ah meelahanu meelaha loo ogol yahay dadku inay imaadaan bay ka mid tahay maadaama aan haysano in meeshaan iman karno waxaan idinkula talinayaa dhallinyarada xerada joogta dhammaanteed inta imaada niyadda ku dejiya ku damaashaada sawiro iskaga qaada xeradu maaha meelaha dundunsan iyo meelahan hadda oo indhaha u daran oo dadku la tusay oo kale dhul aada u qurux badan oo xeryaha ka mid a jira oo tan ay ka mid tahay marka saaxiibyaal si aan u bedelo sawirka laga haysto xeryaha dhadhaab uga dhigno meel aan u tusno in meelo qurux badan ay xeradu leedahay oo dalxiis ay leedahay waa inaynu meesha nimaadnaa oo aynu ku dalxiisnaa oo sidan oo kale t v-yadan aynu noogu imaadaan oo barnaamijyo aan ku qabannaa oo dadka aan tusnaa in xeradu meelo qurxoon leedahay baan idin dhihi lahaa nagu soo biira aad ba umahadsantihiin ummadda soomaaliyeed dhammaan waan islaamaynaa anigoo magacayga xuseen cabdullaahi abow maanta waxaan ka shidannahay eegey swimming pool maxaa arki jirteen islii khaastan annaga maxaaswimming poolkeena maxay ka shidan tahay eegey ummadda soomaaliyed waan islaamaynaa annaga alxamdulillah barwaaqo iyo bashwash roob macaan badana noo da-ay haweeniyo maalin wuu noo da-aa sidaa arkaysiin bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa fod olympic waxaan ka imaaday xagadheer maanta maasha allah waxaan ku damaashaadaynaa lagta eegay roob baa noo da-ay jawi qabow oo dhulkii barwaaqan yahay lagtana maanta ku dabaalanayna alxamdulillah mar kasta lama helo roobka sidan oo kaleeta ah sanado badan roob intan la eg kale nooma diin maanta waxaan ku faraxsanay inaan meeshan imaano waqtiganaga ku qaadano aniga asxaabtayda alxamdulillah dabaasha lafteeda waxooga muddadan aan dabaal aan helin maanta meeshaas aan isaga soo dabaalanaynay waana ku faraxsanay maanta inaan waqtigay fiicna meeshan ku qaata aniga asxaabtayda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa liibaan daaqkaayin waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool xerada qaxootiga xagadheere maanta waxaan dalxiis u imaanay
deegaanka eegay oo runtii ah deegaan aad u qurxoon xilliyada roobaadka, runtiina meelo balliyo aad u waaweyn oo lagu dabaalan karo, lagu damaashaadi karo, maasha Allah. Sidoo kale dhul waasaca oo doogu uu soo baxo xilliyada roobaadka, waxaan u soo banaanbaxnay si aan u qaadano neecawda iyo carafka kasoo baxay dhulka, maadaama ay tahay xilli roobaad. Maasha Allah, dhulku waa barwaaqo, bilooyin badan oo roob uusan di'in, hadda maasha Allah dhulku wuu maansheeyey, aad ayuu dhulku buraaqo yahay. Waan u mahad celinaa sidoo kale wariyaha RTN Bashiir Gaxnuug oo nagu soo booqday, iyo sidoo kale barnaamijka Hargalka RTN. Xerada qaxootiga xagga dheer loogama baranin muuqaallo wan wanaagsan oo kuwan oo kale, balse wadayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xeryaha dhadhaabi inayn ahayn sawirkii ay ka haysteen, balse ay jiraan meelo qurqurxoon oo dhalintu ay ku qaataan waqtigooda dalxiiska xilliyada roobeedka sidan oo kale. Bashiir Gaxnuug, Hargalka RTN, xeryaha dhadhaabi.